kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij wareedkeena qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Imaaraadka Carabta oo si toos ah isugu dhiibay Somaliland hal sabab darteed. Haddaba maxay tahay qorshahan iyo sababtaasi? Go'aan culus oo la isla gaaray sidoo kalena isla qaateen dhinacyadu. Cirar oo helay bedelka dawladda Turkiga. Wararkii ugu dambeeyay tallaabooyinkaasi la qaaday. Mucaaradka oo Turkiga ku qasbay inay safiir cusub u soo magacaabaan Soomaaliya. Xasan Sheikh oo guuldaradii koobaad qaatay. Haddaba maxay tahay guuldaradaasi? Tallaabada mucaaradku ay qaadeen. Mareykanka oo dalab xasaasi ah hordhigay Axmed Madoobe. Golaha mustaqbalka oo yaaban iyo nooca dalabkaasi uu yahay. Weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhacay bariga dhexe. Go'aan uu soo saaray Mareykanka cambaareen iyo sidoo kale eedo culus oo la isku jeediya daawan doontaan, balse marka hore si aan faafahinta u guda galno waxaan ka dalbanayaa in muuqaalka aad noo share gareysa leeg saarto meel fog gaarsiin qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu ku soo gudbino adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel sidoo kale furaga baleelka digniinta aragtidana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag waa 10ka bisha June habeenimo Arbaca hadii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateen markana. adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Quraanka Kariimka Markazul Ihsaan Online waxay diyaar la tahay barashada Quraanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macallimiin isugu jira rag iyo dumar xeel dheerayaal ay madrasadooda ka aflaxeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iideysato fursadan qaaliga ah fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay si toos ah isugu dhiibeen sidoo xog lagu helay Somaliland kadib markii tallaabooyin waaweyn oo la qaaday la ogaaday in dhaqdhaqaaqyadii socday ay qayb ka noqdeen. Imaaraadka Carabta ayaa waxa la soo warinayaa in ay si toos ah u taageereen Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaana ay markale garab istaag xoog leh u hujiyeen xukuumadda iyada oo ay ku dhawaaqeen tallaabooyin degdeg ah oo ka dhan ah cadawga Somaliland iyo sidoo kale go'aano culus oo la isla qaatay. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in tallaabooyinka la isla qaatay iyo go'aanada dhinacyadu ay isla gaareen hadda in ay tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee loo qaado tallaabooyinka jira iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadeen maalmihii ugu dambeeyay Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo 3 shuruudood oo waaweyn oo la soo bandhigay ayaa la ogaaday inay qayb ka noqdeen dhacdooyinkii ugu dambeeyay iyo shuruudihii la isla qaatay oo ay Ciro iyo xukuumaddiisu ay markaasi qaateen. Waxaa go'aanka soo tarayay maalmihii la soo dhaafay uu ahaa mid ay Ciro iyo xukuumaddiisu ku doonaysay inay ku dardargeliyaan qorshaha kama dambaysta ah ee tallaabadan la xiriira iyaga oo isbedel weyn lagu sameeyay go'aankaasi waxaana ay xukuumaddu qaadatay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyay oo ay ku saabsanayd in ay dardargeliyaan qorshahooda xasaasiga ah iyo go'aanadooda la xiriira arrimaha ugu dambeeya ee mowduucan sida gaarka ah ay isku hayeen iyada oo ay sidoo kale Somaliland qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyay. Imaaraadka waxaa la rumaysan yahay in Ciro ay hore ugu ballan qaadeen in ay iskaashi military ka siin doonaan ama kala sameyn doonaan arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso qodobadii ay hore ugu heshiiyeen iyo tallaabooyinkii hore loo qaaday iyada oo waliba miiska wada hadalka ay dhinacyadu isugu tageen go'aano waaweyn la isla gaaray. Ciro waxa uu helayaa markan bedelka mid ka mid ah dawladaha uu arko cadawgiisa koobaad oo Turkiga ah isaga oo Imaaraadka Carabtu ay markaasi siiyeen ballanqaadkii ugu dambeeyay iyo go'aankii ugu cuslaa oo ah in ay tallaabooyinka military iyo dhaqdhaqaaqyada ay siinayaan ay markaasi sii xoojiyaan agabka culus ee uu helayo oo Imaaraadku ay ugu bareerayaan in ay taageeraan Somaliland. Waxay qayb weyn ka noqonaysaa isla tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee saaciidada xoogan siiyay dhinacyadan iyo dhaqdhaqaaqyada ay markaasi isla gaareen oo aad u cuslaa. Markan haddii aynu eegno dhinaca kale Muqdisho xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi ayaa ku guuleystay hal gool oo ay kaga heleen dhanka siyaasadda filla Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ahi ayaa ka adkaaday filla Soomaaliya halkan qodob
waxaana ay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaadeen ay ku qasbeen in dowladda Turkiga ay bedesho safiirkeedii hore. Mucaaradka ayaa dacwad hore uga gudbiyey safiirkii hore ee dalka Turkiga ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in uusan dhexdhexaad ahayn, ayna u arkaan inuu yahay shakhsi si gaar ah hal dhinac ugu janjeera, taasina ay kalsooni badan Turkigu ka siin karin dhanka mucaaradka ahi. Si mucaaradka uu u kasbado, Turkigu waxa uu bedelay safiirkiisii. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Turkiga ayaa wareegto ay soo saartay waxa ay Danjire Farhan Alkan u soo magacowday in uu noqdo safiirka cusub ee u fadhin doona Soomaaliya, isagoo bedelaya safiirkii hore ee Turkiga ee Muqdisho joogay Alper Aktaş oo isna loo wareejiyey xilka safiirka Turkiga ee Waqooyiga Macedonia sida lagu cadeeyay wareegtada. Tallaabadan ayaa qayb ka ah isbedel diblomaasiyadeed oo cusub oo ay sameysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Turkiga, kaasi oo ku wajahan Soomaaliya oo haatan ku jira xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah iyo waqti kala guur ah oo ay ku safeeyeen in xaalku yahay mid aad u adag. Safiirka cusub ayaa ah diblomaasi khibrad dheer leh oo ku biiray Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Turkiga sanadkii 2001. Intii uu ku jiray shaqada diblomaasiyadda, wuxuu la soo shaqeeyay wasaaradaha Turkiga ee Kaabul iyo Washington. Sidoo kale wuxuu soo noqday qunsulka guud ee Turkiga ee markaasi Houston iyo la taliye sare oo ka tirsan safaaradda Turkiga ee magaalada Beijing, iyada oo uu yahay Farhan Alkan mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan ee xaaladaha adag kaga gudbay Turkiga, horeyna ay usoo tijaabiyeen. Farhan Alkan ka hor magacaabistiisa Soomaaliya wuxuu ahaa safiirka Turkiga ee Mozambique, isaga oo xilkaasi hayay tan iyo bishii Febraayo sanadkii 2025. Danjiraha cusub ayaa shahaadada koowaad waxa uu ka qaatay xiriirka caalamiga ah ee jaamacadda Middle East Technical University, halka shahaadada masterka uu ka qaatay ama ka diyaariyay daraasaadka Yurub uu ka qaatay jaamacadda Nottingham ee boqortooyada Ingiriiska. Magacaabistan waxay timid xilli Turkigu uu sii xoojinayo xiriirka istiraatiijiyadeed iyo iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Turkiga ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, isaga oo haatan dadaal ku bixinaya soo saarista shidaalka dabiiciga ah ee dalka iyo xal u helidda arrimaha murugsan ee siyaasadda, gaar ahaan khilaafka dowladda iyo mucaaradka. Isbedelka cusub ayaa sidoo kale xukuumadda Ankara waxay ku dooneysaa in ay dib ugu qaabeyso siyaasadeeda gudaha Soomaaliya si ay u hesho kalsoonida madaxda sare ee dalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xubnaha banaanka fadhiya ee mucaaradka ahi ayayna sidoo kale aad hadda ugu rajo weyn yihiin in aysan u dareemin ama u arkin in Turkigu uu hal dhinac u janjeero, waxaana ay sidoo kale qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrinkan ku saabsan. Turkiga ayaana ku adkeysanaya go-aankiisa ah wax ka beddelka uu ku sameeyey safiirkiisii hore si uu u qaabeeyo wadahadallada socdo iyo sidoo kale dadaalada hadda lagu jirana waxa uu mar kale ku celceliyey in Turkigu uu dhexdhexaad ka yahay qorshahaasi iyo sidoo kale tallaabooyinkan, iyada oo mucaaradka intooda badan ay qaateen tallaabooyin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga ayayna ku qasbayaan inay ku soo laabtaan wadada wadahadalka, iyada oo la rumaysan yahay horeyna loogu eedeeyay dhinacyadani in ay hal dhan u janjeeraan, taasi oo ahayd eed weyn oo culus oo dowladda ku foorartay. Haddase waxay noqonaysaa mid ka mid ah dhinacyadan tallaabooyinka ay qaadeen iyo go-aanada ugu dambeeya ee laisla gaaray, oo mowduucyadii ugu dambeeyey ay dhinacyadani ku gaareen go-aanka madambeys ah oo laisla qaatay. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale, Mareykanka ayaa dalab xasaasi waxay hordhigeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay kusimaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Justin Davis iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose,
kuwaas oo u gudbiyey dalab xasaasi ah oo ku aadan in uu yimaado magaalada Muqdisho oo ay ka socdaan dadaalo dhexdhexaadin ah. Kulanka labada dhinac oo ay goobjoog ahaayeen saraakiil ciidan oo labada dhinac ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo arrimaha mudnaanta u leh amniga, xasilloonida iyo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Sidoo kale labada dhinac ayaa kulankooda ku soo qaaday arrimo ku aadan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo sidii xal waara loogu gaari lahaa, maadaama dalku uu galay marxalad xasaasi ah oo haddana ah mid kala guur ah. Ayaa waxa ay dhinacyadu isla garteen qaadista tallaabooyinka qaarkood. Wararka ayaa waxay intaasi ku sii darayaan in Danjire Justin Davis uu Axmed Madoobe hordhigay dalab culus oo ku aadan inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu uga qayb noqdo dadaalada dhexdhexaadinta ah ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Ila wareedyo xilkasta ayaa inoo xaqiijiyey in dalabka Mareykanka uu durba aqbalay Axmed Madoobe, isla markaana uu ogolaaday in uu tago Muqdisho si uu ugu biiro wadahadalada ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka ee lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa qayb ka ah kuwa ay horkacayso beesha caalamka oo ay labada maalin ee lasoo dhaafay xoojisay cadaadiska ay ku hayso dowladda iyo mucaaradka si mar kale looga hortago in dagaal uu ka dhaco gudaha caasimadda. Dadaaladan ayaa ku soo aaday xilligan xasaasiga ah, waxaana ay mar kale isjiijiidkan siyaasadeed ee hadda jira u gaaray heerkii ugu sarreeyay. Soomaaliya ayaana wajahaysa caqabado kala duwan iyo xaaladihii ugu dambeeyey, iyada oo ay mar kale dhinacyada golaha mustaqbalka laga dalbaday in si degdeg ah ay qayb uga noqdaan go'aanada wadahadal iyo tallaabooyinka lagu dhexdhexaadinayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan oo weliba aad u xoogan dhacdooyinka sida gaarka u taagan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markan wararka caalamka, warbaahinta Iiraan ayaa baahisay muuqaalo lagu sheegay weeraradii Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Mareykanka. Wakaaladda wararka Tasnim News Agency iyo Faris News Agency oo loo arko inay xiriir dhow la leeyihiin ilaalada kacaanka Iiraan iyo warbaahinta dowladda ayaa waxa ay subaxnimadii Arbacadii daabaceen muuqaalo badan oo ay sheegeen inay muujinayaan xilliyadii saldhigyada Mareykanka la beegsanayay iyo gantaalo marayay hawada Urdun. Waxa ay sheegeen in ay tahay caddaynta suurtagalnimada ah ee markaasi la xiriirta. Mid ka mid ah muuqaaladaasi oo laga arkayay wax u eg qarax meel fog ka dhacay ayay wakaaladahan wararku sheegeen in uu la xiriiray weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada badda ee shanaad ee Mareykanka ee Bahrain ku yaala. Waxaa sidoo kale Iiraan ay tilmaamtay in weerarkaasi uu ahaa mid Mareykanka saldhigyadiisa lagu ekeeyey, duulaankaasina uu ahaa mid guuleystay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijyadeennina waa naga intaa.